الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر واسنا iyadoo guud ahaan dunida islaamka maanta si weyn looga ciiday munaasabadda ciidul adxa ayaa magaalada ballacad maanta munaasabadda ciida si weyn looga ciiday boqolaal dadweynaha shacabka magaalada ballacad ayaa isugu soo baxay garoonka ku yaala magaaladaasi waxaana salaada kala qayb galay madaxweynaha maamulka khaatimo brofeser cali khaliif galeer iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdille maxamuud cali habe cagalule golaha sare ee dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale salaada ciidda kadib waxaa halkaa khudbad ka soo jeediyey madaxweynaha maamulka khaatimo brofeser cali khaliif galeer waxa uu ka hadlay dagaaladii ka dhacay deegaanka qorilay waxa uu soo qaaday dhinaca maamulka somaliland waana kan isagoo arrimaha halkaana fidnaa ka aloosan inna kusaa marka waroba u lahaa nabad baanu rabnaa oy nabadduna ma aha wax la dhayalsado nabaddu ma aha wax loo arko daciifnimo nabad waa rabnaa wararkan meelahan la warwareejinayeele somaliland baa nabad laga rabaa waa run nabad baanu rabnaa laakiin nabaddaanu rabnaa tay sheegayaan ma aha waana loo bareedaya oo waa lala hadlaya leeyahay oo si cad u leeyahay oo halkan ilaa horti ka cadaynaya annaka iyo somaliland wax wada hadala oo naga dhexeeya ma jiro wax noo bilaabmay ma jiro ciddanle kuwa wasaaradooda iyo mid meesha aanba tv-ga ka arkayno lagu kabaynayay yaaba leh anaa cali khaliif la hadlay warmin cajaayibka sanadka maanta arkayna war lama hadlin wargoogii ugu dambaysay aanu telefoon ku wada hadlay walaahi baanan u garanay dhibaatada ina haysataa marka waxa weeye nabadda waa rabnaa si qayaxan baanu u rabnaa inaanu u gudagalo adduun weynahaanu kala tashanaynaa wixii nabad jecel baanu kala tashanaynaa laakiin nabad cidinagu khasbaysa ma aha haddaanu danaha iyaga ka arki weyno nabadaanu qaadanayna ma aha marka ugu horeysaba wadahadalba ma bilaabayo dhulkan somaliland ay muddo hadda 8 sano ku dhowba ay haysatee magaalo madaxdu ka mid tahay haddayan ka kicin ama wadahadalkii siday uga kici lahaayeenuusan u bilaabmin waxaanu la gelaynaana ma dhinaca kale munaasabadda maalinta ciidul adxa awgeed magaalada ballacad maanta waxaa lagu gowracay qayb ka mid a xoolo tiradu ay gaarayso in ka badan 350 neef oo ariya oo hay-adda xasani oo ah hay-ad turkisha ugu deeqday deegaanada khaatimo xoolahan ayaana waxaa ka faa'iidaystay dadka masaakiinta ah ee degan magaalada ballacad waxaana ogoraalkaas ka hadlay macaw axmed cali iyo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada maamulka khaatimo oo dowladda turkiga ugu mahad celiyay hay-addaasba deeqdan ay soo gaarsiisay maalinta ciidi ah ciidi koowaad 10-kii dulxaj waanu joogno deegaanka ballacad waxaanu keennay ari udxiyo ah oo ay bixisay hay-ad khayri ah oo turki ah hay-addaas oo la yidhaahdo jamciyatul khayriya oo jamciyatul khayriya kaafat xasana la yidhaahdo jamciyaddaasi oo soomaaliya ari badan oo kumaan kun neef gaadha oo udxiyaha gaadhsiisay qaybtani waa qaybtii loogu talagalay deegaanada khaatumo 350 neef buu ahaa 350-kan neef boqol ka mid a oo aanu keenay deegaankan waxaanu joognaa ballacad 10 waxaanu ku qalnay magaalada xamar lagu xidh iyo magaalada qaraaro iyo magaalada ballacad intaasaanu u qaybinay arigii boqolka ahaa hadda waxaanu taagannahay oo nala taagan wasiirka madaxtooyada khaatumo oo ay fadhigiisu u yahay magaalada ballacad waxaanu ku wareejinay arigaa 80-ka neef ah oo la birayn doono insha allahu wasiir kusoo dhawow igana guddoon arigan bismillah maanta ay taariikhu tahay 10-kii dalxaj ama maalintii ciidda islaamka waxaanu ka guddoonay golaha koonsolka buu hoodle deeq ariya oo ay bixisay dowladda turkiga hay-ad khayriya oo ka bixisay dowladda turkiga ugu dambeyntiina bulshada ku dhaqan guud ahaan
مدغدا قبل كعين أي واحد يسوي النجوم هذا عليين هيدا حسان أو هاي تركيشة أو يدو دقدا لحد كله حولها نور جود دقي تذكر مساكين تأه كل قن جودهن قبل كعين من السبدة مالنت عيد الأضحى يدا حولها سنة الجرسي تذكر سيدي لو جود تلاقي لي وعلى عثمان سعر الدكتور وركت الفيشك على مجا اسمال الكيبل كل عام وأنت